duqayn iyo dagaal ku socdo waxaan ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala reer laascaanood ilaahay faraj degdeg ah inuu siiyo halkan waxaan keennay toddobadaas gaari oo sida 2,000 oo kiish oo bur ah 400 oo kiish oo bariis ah 400 oo kiish oo sarreen ah 200 oo kiish oo sonkor ah iyo alaab ka kooban 1,000 kartoon oo timir ah 1,000 kartoon oo fasuuliyada 800 oo kartoon oo kalluun ah 800 oo kartoon oo yaaya shiid ah 780 kartoon oo saliid ah 800 oo kartoon oo milix ah iyo 500 oo kartoon oo caano booro ah alaabtaas intaasay ka kooban tahay waxay ku fadhidaa lacag dhan $249,440 raashinkan anagoo ah gudiga gurmadka arrimaha bini'aadanimada ee Puntland raashinka 300,000 oo kiish oo ka kooban burka sonkorta bariiska iyo sarreenka waxaa nagu wareejisay hay'adda gargaarka dawladda maxaan ku leeyahay masiibooyinka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa anaga nagu wareejisay raashinka kale oo inta kale oo bagaashka aan tiriyay oo 5,680 kartoon ah waa raashinkii gudiga iyagu uu ka keenay magaalada Boosaaso magaaladan runtii dad badan baa ku harsan baahi fara badan baa ka jirta raashinkaas waxaanu ku wareejinaynaa gudiga uu gudoomiyaha u yahay Maxamuud Salaad oo halkan bidixda iga wada xiga gudigaas ayaanu raashinka ku wareejinaynaa iyaga ayaa dadka reer Laascaanood mas'uuliyadooda haday iyagaana u maamuli doona waxaan rajaynaynaa inay naga gudoomaan waxaan kaloo halkan baaq ka diraynaa in dadka gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood dadkii ka barakacay iyo inta ku harsanba in loo dhug yeesho oo adduunka u soo jeesto oo loo gurmado oo loo hiiliyo maxay yeelay waa dad walaalaheena waa dad muslina waa dad mudan runtii maxaan ku leeyahay in dhibka lala qaybsado marka adduunka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta dadka Soomaaliyeed iyo adduun weynaha dadka sharafta leh oo dhan inay Laascaanood indhahooda u soo jeediyaan oo arkaan maanta waa maalin sabti ah bisha Maarjna ay tahay 18 2023 waxaan joognaa Laascaanood maanta oo dagaal xoog leh magaalada ka dhacay iyo duqeyn fara badan ay ka dhacday sida ay uu sheegay Sheekh Fuaad iyo waftiga la socda ay kula socdaan waxaan kala wareegnay oo ka gudoonay raashinka noocyada kala duwan ah ee uu sheegay cadadka uu sheegay oo dhammaystiran 7 gaari bay saaran tahay waataan agtaaganahay marka cadadka uu sheegay oo 7 gaari saaran ayaanu kala wareegnay oo ay deeq ay u keeneen magaalada Laascaanood gudiga iyaga ay ka talinta SSC Khaatuma oo maartay gobolka Sool ka kooban 330 idaaradoodii iyo culimadoodii ayaan anagoo ah baanu kala wareegnay aad iyo aadna ugu mahadcelinaynaa dadkana sida uu Sheekh Fuaad sheegay magaalada wadanka dhibaato badan baa ka dhacday iyo dagaalo xun baa ka dhacay iyo duqeyn iyo burbur marka welina waa socotaa dadkii deganaa wadankana 200 oo qof wax gaaraya ka qaxay oo tuulooyinka iyo miyiga iyo ku nool ilaa dowlad deegaanka Soomaaliya deriskana ku nool ilaa Puntland u qaxay ilaa Nugaal ilaa Sanaag u qaxay marka dadka dhibaatada ana cidi ka taakulayn karaysa inay ka taakulayso ayaa insha Allah taala aan xusuusinaynaa ilaahay baa mahad subhanahu wa taala gudiga hay'adda ka hortagga masiibooyinka la tacaalida masiibooyinka ee dowladda federaalka